iyadoo sanad kasta marka lagu jiro bisha Ramadaan ay dhaqdhaqaaqa seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa laga dareemo. Korokac ayaa waxaanu ku urgalay xaaladda seelada ee magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulanay dadweyne kala duwan oo ka hadlay xaaladaha ay ku sugantay seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo cabasho ka muujiyay in xaaladda seelada ee magaalada Hargeysa aad u liidato marka laga eego dhanka biyaha iyo nadaafadda. Iyagoo fariimo kala duwan oo diray xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda qaabilsan arrimahan, iyagoo dadweyne kala duwanaa ee soo ganacsataga seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa ay arrintan ka hadlayaan, waxay yidhaahdeen: shan kasto la caafimaad lagu sheego, haddana xooluhu ma laha caafimaad ay u tagaan. Waxaanu doonayaa inay xerada xeryaha ugu yimaadaan, waxaanu doonayaa inay miyiga ugu baxaan, waxaanu doonayaa halkan seylada qaar baa naga jaxtado, naga dhinto halkan noo jooga, inay yagaan magaroona saaye, inay dee nala socdaan baanu doonaa. Ayagsan aad iyo aad nala socdaan baanu madaxadu hooseysa 8700 bay taagan tahay. Waxa weeyaan de xoolaha suma noo ka garacsanaa masaariiftana ka helaa nolosha ugu wanaagsanaa inuu haysanaa. Waxa weeyaan xoolaha nool in iyadoo ay dhoofayso imaka oo xoolaha shirkadihii la furay bacrin shirkii ka haysanaya Saudi loo dhoofinayo meel kasta loo dhoofinayo, anaga de dal iyo dibad kale soo waxaanu ugu miyadana xoolaha nool ma ka garacsanaa noolana ka xanaanada xoolaha ayaa halkii ma garanaysaa. Kulli xanaanada xooluhu ee dawladdeenu waa dawlad yar oo imka kab kaba oo kulli wixii ka dhimanay talkoodhan wax ka dhiman baa xanaanada lafteeda ka dhiman dee ma wada buuxin karto goob. Inkastoonu jeclayn in xanaanada xooluhu ay xoolaha si ay kor maartay u qaada caafimaadkooda iyo ka warhayntoodaba, oo wasiirku aanu waxa ka madaxtooyada ka shaqeynaya xagga xoolaha uu ka shaqeeyo, oo adhigan dhalaya iyo geelan dhalaya oo la qalaya oo qalliinka ka ilaaliyo. Xooluhu way nagu yaraadeen, waxaynu u baahannahay xoolaha inaynu u gurmanno oo aynu qalliinka muddida ka ilaalino neefka inoo riman, iyadoon baahaynoo haynin inuu neefkeenna riman haddii lagu garo ay xori dhiigto. Wax faa'iidii noogma dhex jiraan. Xukuumadda waxaan farayaa weliba wasiirka xanaanada xoolaha kama wada dhacaysa xukuumadda oo dhan inuu si mugla seelada inuu seeladaha xoolaha u galo oo xoolaha riman daba qabateeyo. Waayo kun waxaa lagu qalaa 2500 neef Hargeysa lagu qalaa, waxaa laga yaabaa inay 1500 ilmuhu ka soo jeedo. Baahaynooma geynayso 1500 neef dhas lagu ridaayo dhimanayaa iyo ka dhinteen dalkay ka dhinteen. Halkaa waan ku canaananayaa kolley waayo aragnimo badan baa dhiman. Waxaad moodaa inaan xubin walba halkii ay lahayd la geynin baalinta seerada iibisa aryaha xafladaha iyo aroosyada amba casuumadaha nimanka iibiya ayaa nahay iyo hudheelada ugu waaweyn magaranaysa. Alxamdulilah, waxaan ku odhi neefka ugu sarreeya malyan iyo 200, ka ugu hooseeya 600 oo Soomaaliyeena ayuu saaka marayaa. Waxa weeyaan iyadoo abaaro badan ay dhaceen iyo haddana alxamdulilah neefkii yaraa baan ku ri ilaahay labanla saddex labanlaab ka dhigay lacagtiisoo ilaahay barakeeyey. Alxamdulilah maanta maalin waxay u baahanay maanta ma jirto. Dhankooda mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga horumarinta xanaanada xoolaha iyaguna arrintani ka jawaabay ayaa yidhi: waan wararkan ku haynay maxaa la yidhaahdaa, waxaan filaynaa inay muddo dhow oo ciidan imika insha allah waxay ciid carafa xooluhu toos u dhoofi doonaan ama ay bilaabi doonaan. Rajadeediina jiidadeedii baa waa lahayaa. Waxaan ku rajo weyna inaanay noqonin xidhiidhka iyo wadahadalka iyo wadahadalka socda iyo heshiisyada la galay inaanay noqonin wax joogsan, iyo insha allah biidmilahi kariimsan rajaynayno inay u noqon doonto inay xoolaheenu sidii caadiga ahayd awalba u dhoofi jireen ay imika sida ay u bilaabantay inay isu taagi doonin weyaan rajadaan qabata. Waxaan uga qayb qaadanay ka wasaarad ahaan, waxaa nagaga maqan tiimo badan baa ku maqan gobolka Silil oo markaa dhibaatadii awda iyo gamiile laftigeeda iyada ay soo gaadhay saaxil ilaa iyo ceergaabo laas qoray sheekh iyo intaa maaratay maxaa la yidhaahdaa ulxaariyo ay musiibadu ay saameysay dee Soomaaliland 3 October dhibaatada waa lagu kala badayay dee intaas oo dhan uu jiray ilaa iyo markaa laga soo bilaabo laas qoray lamaa iyo lagu joojiyay Sayla ha kala sahlanaato gobolkan awdal dhibaatada hoo badnaata, laakiin intaas oo dhan way soo jiidaysay maxaa la yidhaahdaa way musiibadu way wada martay. Rurahaanta waxaa ka qayb qaadanaya gobol walba waxaa ka qayb qaadanaya 6 team oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan ayaa ka qayb qaadanaya dhibaatooyinka xoolaha. Xaggana waanu sii xoojinay gobolkan awdoolo dhibaatada ay u badan tahay. Imika waxaan wadnaa inaan xoolihii aasano intii badnaydaan soo gebagabeynay xoolihii oo dowladeedka dee reeraha ku wada baktiyo laga yaabay ina markaa ay xanuun keenaan oo dee biyihii iyo xoolihii isku wada jiraan. Dadkeenu dadka maxaysataa runtii dee reer miyiga yihiin
imikohan gebe ini na gebe kudu inan xoolaha aasan caafimaadka laakiin kariman hadii uu qof kale hayaa duruf baa iga keento eegama dambeyso oo caruurta baa iga baxdeysa dhaqtar kugu siideenaya waana sharci la isku ogyahay kuwi loo siidayay iyo kuwi la dhuntay iyo wixii aan kaas u dhaw markay isbiirsadaana kullayda waxa way noqonaysa oo taasi waa taa dadkuna waxaanay wadan xoolo rima baa la qalaya de kuwa qalaya waa dadka ee anaga ma aha dadka laftooda xoolaha rima qalaya oo kuwa daada yar qalaya oo wixii sharcigu diiday qalaya marka bal iyaguna ha naxariistaan oo dadka dalka sharcigiisa intay u naxariistaan de ha yareeyaan annaguna intii isayadu qabato ama gacantayadu qabato de saamaxba ma laho annaga sharci baaba nagu fadhiisinayo dhaqtarada meesha jooga way qabtaan way dadaalaan aniga laftaydu waan tagaa galabo badan anigoo qaabilsan waaxda hayjiinta iyo waxa inkaas oo kalaa xoolaha dhoofaya haddaan kusoo noqdo waxa weeyaan halkan inspection baa la mariyaa dhaqtarraa eega markay seelada joogaan iyo markay baabuurta fuulayaan iyo habkay baabuurtaba waa lagu wada jeegareeyaa berbere markay tagaan baa dabeetana baaristii rasmiga ahayd ee maxjarada ay ku xiroodaan ayaa dhiig ka qaad iyo saxara ka qaad iyo wax walba wixii kolba loo baahdo la mariyaa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.